wararka ka imaanaya deegaanka Tanariva oo deris la ah county Garissa ayaa sheegaya inuu halkaas ka dhacday arin musiibo ah kadib markii doon ay saarnayeen tiro dhowr iyo konton qof ah ay doontu ku dhacday gaarihii mar hore ku gadoobay wabiga qarkiisa ilaa haatan tiro dad ayaa la yahay waxay wariyeyna aadan ayaa isla goobta ku sugan oo aan markaas ka wareysanayna bal dhacdooyinka ugu dambeeyay iyo masiibada halkaas ka dhacday bal aadan si toos ah ayaa diimo qashaban filaya waatay aadano aad baa ku fahmay qofkii hadda aan meeshaasi joogin sawir caynkeeyay baad ka siin lahayd jawiga meesha ka jira iyo waxay indhaha uga qabanayaan haddii aad noo tilmaantid jawi noocee baa ka jira halka waa tahay kooxaha sabatabixinta halkaasi ma soo gaareen dhaqdhaqaaq halkaasi ka jira bal ayadana haddii aad wax nagaga biirin kartid bal dadkaasi lagu baadigoobayo way soo gaareen booliska joogaan oo maaragtay dadka kaleeti meesha ka celcelinayaan dhankan gaarisana maaragtay dadweynihii oo dadkoodii ay jeclaayeen ka maqan dhanka kaleeti oo maaragtay dadkii basleyn safaridi ay ku xiranta oo ayagana aad iyo aad muruga uga muuqato oo haddana mid dambe oo iskusoo halayn karo inuu maaragtay doon kusoo maro meeshan go-de ma jiri doonta saan u malaynayo ila nin walba cabsi xoog leba soo fiijartay aniga xataa maaragtay meesha warbixin iyo waxsaasoo kale ka raadinayna xataa aad iyo aad baan aan arrintaas ula jaraynay markay arrintaas dhacday waa tahay xogta aad helayso waxay tilmaamaysaa in dadkaasi ay u badan yihiin reer Garis mise dhinaca kale Tanariva bal haddii iyadana aad wax looga sheegto dadka waxay u badan yihiin dadkii Garis usoo socday oo baska laga soo qaaday intii maaragtay meelahan kale usoo socday way iskaartay ilaa lacagtii dadka laga aruusanaya waxay ahayd 1500 ilaa 1000 inta u dhexeyso ayaa alaa qof lagu qaaday marka kontonkii 3 qof waxa waaye dad oo safari ah oo Garisa maaragtay usoo socdeen way u badan yihiin hooyooyin iyo caruur waa tahay wixii xoog iyo dambe waad nala soo socodsiin doontaa ugu dambeyntii wadadani muhiimka u ahayd Garisa iyo weliba Tanariva haddii maadaama meesha aad joogto rajadeeda wadadaasi maalmaha soo socota inay dib u furmi doontii in kale ugu dambeyntii waxaad isleedahay qiyaastaada aad nagaga beeri karta ama aragtidaada runtii gandhigandhiga kuma dhihi kari maanta iyo beri wadadan mar u dhow bay furmi doontaa waxaa yeele dowladda sare waxaa kasoo yeerayaa in lasoo sii daayni doono mashinga oo dhankiina ahaa oo ilaa hadda la celcelinayo oo ilaa hadda lagu soo darin biyahan soo fatahadeen marka haddii lasoo sii daayo dhankaaseeto waxay u muuqataa weji kalatiin iyo shakil isku bedeli doonto oo intan bis lagu ekaan doono marka meeshan meel rajo hadda maanta iyo beri kasoo socota ma aha biyaha way kusoo darsamayaan xoog bayna u qaylinayaan
مرتاي فيه دون تاسيت ومرتاي ساس وصل دفن ومملينا إن مرتاي بياس بيرهين أحد بعض ما سنتا وحي كلنا وعندنا لسوس أتسين دون تاوري أهل أو كسوغن لنا عاسي يولي با تانريفا وقارسة درسلا وقابتا إكاد عضي مشاقة وين دون تا إدوني كنتو كوفسا لعين وان أمد عنين إنا وحي فافاهينا معلومات كلنا وحاد كويد دون تان وراركين الدنبه.